kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Soomaali Journal oo aad idinla socotiyaan anigoo ah Mariin Maxamuud Barre. Qodobada aan idin kugu hayaana waxaa ka mid ah: inka badan 2 milyan oo xaaji oo si nabad ah maanta ku gaaray banka Carafo oo ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee amaasha xajka. Taliska ciidamada AMISOM oo ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka ay horey uga tali jirtay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Master Gaasna waxa uu hambalyeeyay ciidda Ciidul Fidriga shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland isagoo ummadda ka barakacday deegaanada galgalan ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Madaxa mashaariicda hay'adda bisha cas ee dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta oo ka warbixiyay howlo gurmada oo maalmaha Ciidul Carafa ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta garowga ka dhagax dhigay kulliyad caafimaad oo lagu tababari doono kalkaaliyaasha caafimaadka. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga saatee. Marka hore waxaad ku soo dhawaataan qodobo adeega bulshada. Taliska ciidamada AMISOM ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada Soomaaliya ee kuwa AMISOM ay ku qaadeen goobaha ay markaasi horey u haysteen kooxda Al-Shabaab. Warbixinta Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa Muqdisho nooga soo diray. Kusimaha erigiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka militariga iyo taliyaha ciidanka booliska AMISOM oo si wadajir ah shir jiray ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga warbixiyeen halka iminka ay marayaan howlgallada loogu magacdaray badweynta India ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay dhawaan ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada AMISOM oo iyagu ka warbixiyay waxyaabihii ugu dambeeyay AMISOM u qabsoomay ayaa kusimaha ergeyga Midowga Afrika Linda Wayota waxa ay sheegtay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay guulo ka gaareen howlgalka loogu magacdaray badweynta India iyadoo xustay in ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanno iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxa ayna sheegtay in ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. My work today is to thank the people of Somalia for the support you have been able to render AMISOM since we began operation in Indian Ocean. And because of the support of your efforts, the AMISOM forces together with the SNF forces, the joint operations activity, we've been able to liberate 5 towns in Lower Shabelle. Middle Shabelle have already been liberated under the phase 1 operation Indian Ocean. On the 1st of October, the Somali National Army and AMISOM Rage'el in the Middle Shabelle region has been captured from Al-Shabaab terrorists, and the main target region is now Adele, which is expected to fall any time. Actually, we are also looking at Balawi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland isagoo madaxweynuhu shacabka deegaanada galgala ka barakacayna ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Warbixinta waxay noo soo diray Maxamed Saciid Yuusuf oo garowga ku sugan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay madaxtooyada Puntland ee Garow ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland, wuxuuna u rajeeyay in sanadka sanadkiisa ay ku gaaraan barwaaqo iyo baraare. Waalaikum raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo ciidda Ciidul Adxa u diraya dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan dadweynaha Puntland ee aan madaxweynaha u ahay, in ay ku ciidaan ciid wanaagsan, si nabadgelyo leh, si farxad leh, iyaga iyo ehelkooda, caruurtooda iyo familiyadooduba inay ku ciidaan ciid wanaagsan, in Ilaahay noo barakeeyo, in Ilaahay maalintaas farxadda leh aanu ku wada ciidno, aanu si faraxsan oo wanaagsan
maalintaasi aan uga faa'iidaysano annagoo ilaahay baryayna annagoo isu naxariisanayna annagoo meel walba oo aan joogno isu bogaadinayna isu hambalyaynayna in ilaahay nabadgeliyo iyo naxariis wanaagsan uu nagu gaarsiiyey ciidana ciidayno waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa kalena in ilaahay sidoo kale nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar dhan walba ah. madaxweyne gaas oo ka hadlayay shacabka deegaanada ay kula dagaalameen al-shabaab ee galgala ku noolaa ayaa ugu baaqay inay dib ugu laabtaan deegaanka galgala iyo goobihii ay deganaayeen, wuxuuna ballan qaaday inay nabad ku noolaan doonaan islamarkaana Puntland shabaab la diriri doonto. madaxweyne gaas wuxuu sidoo kale hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Puntland guusha ay ka soo hoyeen deegaanka galgala, wuxuuna shacabka Puntland ugu yeeray inay garab istaagaan ciidamadooda. waxaan anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya u rajaynaya dadka ku nool dhulka shalay iyo daraadba ay xoreeyeen ciidamada Puntland ee galgala inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan, inay noloshoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo dhulkii deegaanka u ahaa sinadgale ugu soo laaban doono insha allahu. waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa kalena in ayagoo deegaankoodii waxbarashoodii caafimaadkoodii noloshoodii helay in ay ku ciidaan. dhib badan bay la kulmeen, yacni shido badan bay soo mareen. waan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna ee qalabka sameelba ay joogaan sida ay u hanteen shaqadoodii iyo guulaha ay soo hooyeen waa ku bogaadinayaa. askariga shahiideena waxaa la yahay allahu naxariisto. waxaan rajaynayaa marka saan sheegay dadka sanadka soo socdana waxaan ballan qaadaynaa insha allahu in ay nabadna ku sixan doonaan, nabadda kusoo toosi doona haddii ilaahay yiraahdo. waxaan shacbiga meel bay joogaanba u faraya fartiin ah inay dhinac istaagaan, inay taageeraan meelba ay joogaanba niyad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo moral ahaanba ay taageeraan ciidamada qalabka sida ay hawshooda gudanaya, sababto waxa weeye ayagu brice-ka u dambeeya ama qiimaha u dambeeya noloshooda ay diyaar u yihiin inay u huraan dalkooda. marka annaga inta yartaah oo taageerada ah oo daba ka riixa ay nooga baahan yihiin in aanu la garab istaagno, inaanu ku taageero ayaa waajib ina ku ah. waan ballan qaadnay in shacbiga Puntland meel bay joogaanba ay nabadda ku seexan doonaan, nabadda ku toosi doonaan, nabadda ku noolaan doonaan. waajib diin ah weeye, waajib dowli ah weeye oo na saaran. guul baan idin rajaynayaa, ciid mubarak baan leenahay, beritana waxaan rajaynaynaa inaanu si wanaagsan oo farxad leh dhammaantiin meelan joognaba u wada ciidi doono. maxamed saciid, somali channel, garowe. madaxa hay-adda bisha cas ee dowladda isu taga imaaraadka carabta ayaa ka warbixiyey howlo gurmada oo ay maalmaha ciidda carafa ka fulinayaan qaybo ka mid a dalka soomaaliya. warbixinta cabdirasaaq jaamac cilmi balaag ayaa mar kale inooga soo diray magaalada muqdisho. madaxa mashaariicda hay-adda bisha cas ee dowladda imaaraadka carabta saciid cabdallah oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyey howlo gargaara oo ay maalmaha ciidda adxa ay doonayaan inay ka fuliyaan qaybo ka mid a gudaha gobollada soomaaliya. saciid cabdallah ayaa sheegay in hay-adda bisha cas ee dowladda imaaraadka carabta ay qorshaysay in xoolaha udxiyada sannadkan ay si gaara kaga qaybiyaan xeryaha ay ku dhaqan yihiin qoysaska barakacyaasha ee ku yaalla magaalada muqdisho, taa oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay mashruuca dib u gargaarka soomaaliya ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda isku taga imaaraadka carabta sheekh khaliif bin saciid al nahyaan. man saaxib sumu sheekh khaliif bin zaayid al nahyaan ra'iis dowlada imaaraat mutaxida wanaa'ibaha sheekh maxamed bin raashid wabimutaabaca min saaxib sumu sheekh maxamed bin zaayid al nahyaan wali ahad abu dhabi tactazim mu'asasat alhilaal alaxmar alimaaraati alqiyaam بتوزيع لحوم الأضاحي في الجمهورية الصومالية وذلك ليتم توزيعها على الفقراء والمساكين والمحتاجين في المخيمات والأحياء السكنية الفقيرة حيث قام الفريق الإماراتي لإعادة أعمار الصومال بتحديد مناطق معينة في العاصمة مقديشو وخارجها بحيث تكون هذه الأحياء من أفقر الأحياء السكنية حيث يشارك الفريق الإماراتي لإعادة أعمار الصومال ستكون مساعدات أخرى يتم الإعلان عنها فيما بعد. مؤسسة الهلال الأحمر كما تعلمون تقوم
بالمساعدة في شتى أقطار العالم وخاصة الدول الإسلامية الفقيرة والمنكوبة والتي تحتاج إلى المساعدات. وكانت المساعدات الإنسانية التي يقوم بتوزيعها الفريق الإماراتي لإعادة أعمار الصومال شملت العديد من المناطق في مقديشو العاصمة وكذلك خارج مقديشو وفي ضواحيها في المحافظات الأخرى، حيث وصلت السلات الغذائية إلى جوهر وإلى كافة جوهر وبيداو وماركة وأفقوي وإلى باقي المدن الصومالية. هي أدى بشع إمارات كعربتها أي إن دوانها ربوحة أيكوها ولنيد قلوا مديك لقدس لوي جارسين يسو تدك كتب على سقيبة فربضان وكمذا قبل هذا الصومالية. عبد الرساق جامع المبلاك صومالي تشانال مقدشو. مدحوينها بنتلان عبد الولي محمد علي قاز هي دغ دغاي كليه عافيمات او لو توبري دونو كلكالياشا عافيمات كا وربحنت محمد سعيد يوسف او غروي صومالي جنرال لو سو ورما ايا مركلي نو هيا dayax dhiga kuliyadan cusub ee caafimaadka oo maanta madaxweyne gaas ka dhayax dhigay garow waxa ka qayb galay masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxbarashada jaamacadda bariga afrika iyo hay'adda tadam oo gacan ka geysanay sahir gelinta dhismahan oo ay Puntland ugu deeqday dawladda Kuwait. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Cabdirsaaq Xirsi Xasan ayaa madasha ka sheegay in hirgelinta kuliyadan ay baahi weyn loo qabay, wuxuuna tilmaamay in qiimeyn la sameeyay lagu ogaaday in dhakhaatiirta Puntland ka hawlgala midkii uu ku soo aadayo 30,000 oo qof oo bukaana si uu muujinaysa tirayrida dhakhaatiirta Puntland maadaama aysan jirin goobo soo saara dhakhaatiir cusub ee Puntland haysto halkii dhaqtar uu ku soo aadayo 3000 oo bukaan ah. Marka loo fiirsho baabulashka wadanka jooga ee dhakhaatiirta, waxa kale soo baxday in aad u yartahay waxa loo yaqaan mid level management ama dadka dhakhaatiirta ka hooseysa oo ah dadka runtii shaqada ugu badan qabta caafimaadka. Marka laga hadlayo kulliyadani waxay soo saaraysaa dilaha idno waxa loo yaqaan clinical officers. Clinical officers waxa la yiraahdaa waa waxa dhakhaatiirta level ka hooseeya weeye. Waxa loo doortay saddex sababood. Ta koowaad waxa weeye waqtiga barashada ayaa ka yar xilliga dhakhtarnimada lagu baranayay oo waqtiga ayaa ka yar, saddex sano ayaa lagu baranayaa. Waxa kaloo fursad ay siinaysaa abilaahaydno in dhakhaatiirtu badanaa magaalooyinka waaweyn iyo bay aad u joogaan in clinical officers-kaas la geeyo degmooyinka. Qorshuhu waxa weeye abilaahaydna sanadkani saan hore u iclaaminay in lagu bilaabo 30 dhakhtar oo clinical officers ah oo la tababari doono hadii ilaahaydna muddo 3 sano ah. Dadkaas waxa ku beeskareynay oo loo qaybin doona hadii ilaahaydna dhammaan deegaamada Puntland oo dhan, oo waxaana bilaabmaysaa hadii ilaahaydna waxbarashada si dhaqso ah dhismaha intu socdo ka hor waxaanu isla garanay jaamacadda inaan ku sii bilowno qaybaha kale oo hadda ay jirto. Cabdiwahaab Xaashi, madaxa hay'adda tadaamul ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa tilmaamay in hirgelinta mashruucan uu muhiim u yahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ilaa muddo 3 sano ayaa la daba socday, runtii dad badan baana iska kaashaday sida raggeyga horey sheegeen. Wasaaradda caafimaadka wasiirkii hore Dr. Cali Cabdullaahi Warsame runtii maanta inuu joogaan aad ugu faraxsanahay. Mashruuca saddexda sano soo socda maanta haddii maanta dhex dhigiisu inoo bilowday waa feyskiisii koowaad. Hadda meeshan waxaan doonaynaa inuu ka soo baxo kulliyad Soomaaliya oo dhan loo soo diro sida kulliyada kale, ama ha noqdaan kuwa poliiska, ama ha noqdaan kuwan hadda bii'ada oo la sameeyey environmentiga. Tanna waxaan doonaynaa Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay saldhig u noqoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Professor Maxamed Cali Faarax ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda waxbarashadu dhinac istaagayso hirgelinta mashruucan iyo sidii uu miro dhali lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu maanta uu halkan ka dhagax dhigay. Waana mashruuc runtii aad iyo aad wax uga qaban doona daboolidda baahida caafimaad ee ka jirta Puntland iyo meelo fara badan ee Soomaaliya. Haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno mashruucan qiimaha badan oo aan isleenahay waxa ku jira aayaha bulshada, wuxuuna wax ka qaban doonaa baahida loo qabo adeega caafimaadka iyo in la helo dad runtii aad iyo aad aqoon ugu leh caafimaadka. Madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan, isaga oo si gaara ugu mahadceliyay xukuumadii hore oo kasoo shaqeysay. Khayrka badan sida wasiirku yiri, wasiiradu yiraahdeen maalintan khayrka badanna ku soo aaday dhexdhigiisu. Marka shakiino kama jiro inuu guuleysanayo mashruuc
إن قول أنت كسي بدن يا خير أنت كسي بدن إن شاء الله وهرجينينا إن ونقصي دمبيو إن أدو حرقوم هالنغية أنت كسور شقيسي هالنغوط حكومة دي هوري هالنغوط هيئاتها كلا دوان خيرها هالنغوط الشخصياتك سيدا قاركا أيهو سوو تحالو جي إني رنتي مشروع على هيرجلو لأن أنا نوح رجينينا كحكومة دهان إيه كدولة دهان إيه كشعب هامبا إن أنو كودة دهالو سوو تحوي برايورتيك مهمة دكوات عافيماد وحبرشو بيو يعني حوي وحيابها بن آذن كو سكان مارمي كريوي محمد سعيد صومالي شانال قروي دكتور عبد الرحمن باديو يا جاري دل كفين لان سقو جددي سنة تعين وهل كاسي كفرو فرع حزب من مقرن وربحنت محمد بشير محمد أيها الناصر دري مدة أسبوع قادت هي أي واحد دل كفين لان كسرنا دكتور عبد الرحمن باديو أو كم ذا مشرحين تي سوسو تاجي هل ك مدحوين لماذا صوماليا سنة كي لبذا كون يلبي طبنك وجدد السعدال ك دكتور عبد الرحمن باديو أي أهيد إن وفرع لبات كفرو دل كفين لان حزب جمد مقرن صوماليات أو يسقو وكيهاي هرمود ك أنت وكسرنا ودن كفين لان دكتور كوح أول كل مي ورس صوماليات يهيدا ووين ودن كفين لان كهول قلا يسقو سيدو كلا لكل مي wasiirkii hore ee horumarinta wadanka Finland Pekka Haavisto sidoo kale waxa uu la kulmay safiirka wadanka Marooko u fadhiya wadanka Finland Dr. Abdirahmaan waxa uu ka jeediyay jaamacadda Helsinki University seminar ku saabsan Islaamka ururada Soomaaliyeed uu la kulmay waxa kamid ahaa dalada ururada Puntland ee Finland iyo sidoo kale ururka Kanada guud ahaan waxa uu sidoo kale la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee Finland guud ahaan warbixintii doktorka iyo dadkii kala qayb galay ba waxay u dhacaysaa sida tan kusoo dhawaada xafladan ama kulankan aanu u qabannay in Dr. Abdirahmaan Maalin Baadiyo inuu ku marti qaadno oo noo warramo maadaama uu yahay mas'uul Soomaaliyeed oo dalkii ka yimid oo raba inuu arko jaaliyadaha Soomaalida dibadda ku nool soo dhawow Dr. halkan aan kugu soo dhawaynayno waa xarunta ururada Puntland dalad ay samaysteen xaruntooda weeye kusoo dhawo mar koowaad mar labaad waxay noo tahay sharaf inaan halkan ku casilno maadaama aad tahay nin wax badan kasoo martay arrimaha bulshada aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen kulankan qiimaha leh oon isdhihi karo wuxuu fursad qaaliya u yahay uu siinayaa bulshada reer Finland guud ahaan in ay waqti la helaan Dr. Abdirahmaan waan ka wada dharagsannahay ghaniyun can itacriif yani wuu ka dhan yahay Dr. Abdirahmaan maadaama uu 15 jeer ka badan na soo booqday aadna u taqaana Soomaalida adduunka joogta maanta inaan wax ka sheego taariikhdiisa runtii uu ka qani yahay waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa ama maanta aan halkan ku soo dhaweyno nin caan ah oo kaalin weyn ka qaatay inuu bulshada Soomaalida wax u qabto inaan caawa ku soo dhaweyno haleey haleeyada hawl weyn u qabtay dalka ka mid ah Professor Cabdiraxmaan Baadiyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aniga ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed waxaan halkan ku soo dhaweynay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo waxaan rajaynayaa insha Allah in aad si wacan ugu soo dhawaato safarkaaga sidaasan kugu salaamay aniga ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed mudane oksuud weynay anigana Finland anoo ku hadlay anigana magaca gabdhaha maxaa yeelay waxa ii sahlan mar walba magaca gabdhaha inaan ku hadlo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku sheegaa inay qaran jecel yihiin inay Soomaaliya jecel yihiin ama dowladaha la suubsado ama dowlad goboleed ha la suubsado meel walba Soomaaliya ka mid ah inay degto oo nabad ku noolaato ayay gabdhaha Soomaaliyeed jecel yihiin salaam raxmaan raxiim ma idan ku dheereynaayo hadal dheerna waxa ila taa hadalada baa laga dhalgalay oo baa lagu soo daaray marka waxaan rabaa inaan idin fasiro waxa Finland keenay bacad ogtihiin Soomaaliya adduunyaday lamid tahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu maleeyaa inuu dadka Soomaalida bini aadan ka bedelan yahay waa khaldan yahay shucuubta caalamka wixii dhibaana dhiba wixii cudurro qabaana qabnaa madaxa adduunka lamid nahay marka Soomaaliya waxay ogtihiin dowladnimadeeda markii la bilaabay waxaa laga bilaabay xisbiyo waxa kale oo dadka xisbiyada markay sameeyaan ku sameeyaan xisbiga qafeeda jalsoona oo waqtiga uu ku meel gaar ah ramadaha lagu noqdo
si kastaba ha ahaatee socdaalka Dr. Cabdiraxmaan Baadiow ayaa suurtagal noqotay in laga furo Finland faracii labaad ee xisbiga midnimo qaran Soomaaliyeed isagoo ugu baaqaya guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hirgelinta xisbiga meel kasta oo ay joogaan. Maxamed Bashiir oo Maxamed Soomaali Journal Helsinki Finland. Ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed ee London ayaa si weyn u soo dhaweeyay halkii laga gaaray murankii ka taagnaa gagada diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxay noo soo diray Cumar Sheekh Aadan. Aan isweeshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan kala jirno walaalayaal. Habeenka caawa ah gabdhaha Soomaaliyeed ee goobtan isugu yimid waa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo ka soo jeedo gobolada dhexe, isla markaasna xalfadan waxa si toos ah u soo qaban qaabiyay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Haweenka qaranka, haweenka qaranka, haweenka qaranka Somali Madrasa International Association waxa soo qaban qaabiyay gabdhaha businesska, waxa soo qaban qaabiyay Mother Angel kulliya soo qaban qaabiyay. Waxaan kale oo ayadana aan hambalyeeyay taas mid la mid ah aan u diraya odayaashi ka soo jeeda labada maamul goboleed Galmudug State iyo Puntland oo ayaguna heshiyay oo aan TV-ga uga jeednay. Taas ayaa nagu dhalisay in aan caawa baaqaan hambalyada ah aan halkan ka dirno. Waxaan kale oo aan halkan ayadana aan hambalyo iyo bogaadin uga direyna in gogosha loo dhigay in gobolada dhexe oo cadaado ay gogosha loo dhigtay Ximin iyo Xeeb oo ayadana halkan uga hambalyeynayno. Gobolada dhexe dalka Soomaaliya waa furaha Soomaaliyeed, maamulka loo sameeyna taageerayna. Hadii maamulkaas uu taabagalo oo dawladda federaalka ana ay gacan buuxda ay ka geysato Soomaaliya way israacday wayna dhameystirantay. Qarniga 21 dadka dayaxay aadeen, maanta waa in laga fikiraa dhulkeena maxaa u qabsanaa, dalkeena maxaa u sameysanaa, maxaa inta la isku mashquuli lahaa lagu mashquuli lahaa dab iyo qori yar oo caaradiisa oo la isku weeraro. Waxaa maanta lagu in lagu mashquulo ay ku fiican tahay in oo la joojiyo qalaafyada badan oo ka soo yeeraayo waddankeenii hooyo. Anagu waa wada jecelnahay. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay nabaddu in ay gaarto meel walba gobollada Hiiraan oo ah Central of Somalia, in ayagana maamul loo dhisi doono haweenka Soomaaliyeed oo isku duuban waxay u taagan yihiin nabadda. Habeen iyo maalin horumaraan leenahay dowladda federaalkana aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dadka lama kala guri karo waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigiis, waa gabar iyo habar yarteed, waa dad dhammaan gacala oo waxaan jeclaan lahaa markaa dadka nabadda ka taliya oo Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay. Maasha Allah lahaa ragga kaleetona waxaan filayaa inay ku daystaan jidkaas uu shalay tomaray ee ummadda dhan nabadda ka taliso, sababtoo dagaal waa lagu soo daalay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa maamulka gobollada dhexe oo gogoshu u taal degmada Cadaado. Waxaan salaamayaa anigoo la yiraa magacayga Xalwo Maxamed Saahal, Xalwo Farotol, dadweynaha Galmudug State dhammaantood. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada waa maadsantii gobolada dhexena ha dhismeen gabdhaha qaranka oo meesha isugu yimid gabdho qaran weeye. Cabdi Qaybdiid waa mahadsan tahay jisakala qayran, waana mahadsan tahay, waana ku ducaynaynaa inteenaan meesha isugu nimid iyo inta maqamba.
gobolada dhexe meeshii lagu soo asaasay hormuud qayba ka aha maantana meeshii maraysa alxamdulillaah shukr ba caalamiin waa loo wada jeeda adduunka oo dhan baa u wada jeedo riyadii waa u rumowday gobolada dhexe dhibaato la sameeyay in la isdhacaydeed waa ceeb soomaalina waa isugu kaaya mid haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed soomaali waa isugu kaaya mid hal farbay noo tahay meel kastana gurmad baan gaarsiinaynaa ilaahay idinkii insha allaahu maalin baan waxaan dhigaynaa lama arag iyo lama maqal iyo lagama yeeraan dadka iyo dalka iyo marastu waxay u baahan yihiin qof waxgala oo waxgala oo wax qabta nacam sida hadda ninkaasi uu u sameeyey nacam nabadda aada u xooga badan markii hub lasoo kordhigay ee nacam ayroboorkii la xiray ee isagu uu isticmaali karay awood laakiin ma uusan isticmaalin taasi waxay tusaysaa cabdi inuu wadan yahay cumar sheekh aadan magaalada london xaafadda isliya ee magaalada nairobina waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan ciidda barakeysan ee ciidul adxa oo muslimiintu ay u dabaaldegayaan axmed laqaaye ayaa warbixintan inoo diyaariyey iyadoo maalinta beri ay tahay maalinta ciidul adxa ayaa waxaa xaafadda isliya ee magaalada nairobi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo u diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalinta ciidul adxa haddaba mar aan booqanay qaybo ka mid a suuqyada xaafadda islii ayaa waxay noo suuragashay inaan halkaa kula kulanno qaar ka mid a ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda islii ee magaalada tan nairobi iyagoona inooga waramay sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta ciidda walaarta waa maanta waa maalin aada u farxad badan sababtoo bari maalinta maalin berri baa yamul ciidda marka maanta ganacsiga aad buu u wanaagsan yahay ganacsiga wuu kala socdaa sababtoo waxaa la isku diyaarinayaa ciidda waaye waad mahadsantihi wariyaasha somali jaran waxa wey ciidda aad baa loogu diyaargaroobay ciiddii hore tii dadka ciyaalka haytiri waa tii dadka waaweyn timirta waa la iibsanayaa sabiibta waa la iibsanayaa macmacaanka aad bay noo socotaa faa'iidaan caadi ahayn baanu ka haynaa maalmaha ciid oo kale ciiddan ama ciidaha oo dhan run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu diyaargaroonay waa ujeedaa sida hadda ujeedad dhar badan oo cusub aan keennay nin walba dooqiisoo jarnaa sida khamiisaha suudka surwaalada shaatiyada iyo waxyaabaha la mid ah marka si aad iyo aad ugu wacan kuleb maasha allah kastamarka ilaa iyo hadda waa shaqaynayna xal waa soo jeednaa ilaa iyo hadda waa soo jeednaa maxaan lahay ilaa iyo cawada saddex saac uu ku egyahay ilaan shaqada waa baangeenay ilaa iyo saddex saac waxay ka bilowda waxa waaye dharkuna la bixinayaa wax walba waa sida loogu talagaleen dhammaantiadigu saaki ilaa toddobaatan neef meesha keenay hadda waxa yara ii jooga wallahi si fiican aan u dabaaldegaynaa waa soo dhawaynaynaa ciidda waana ku faraxsannahay ciidda si fiican baan ugu diyaargarownay si nabada khayr baan ugu diyaargarownay qaab fiican baan ugu diyaargaroonaynaa insha allah si wanaagsan baan u soo dhawaynaynaa ciidda ciiddeeda kalena nabada allaha nagu gaarsiiya dhammaantoo axmed isaaq cabdi axmed laqaaye telefishinka somali channel nairobi agoonta ku nool magaalada ari cadeeye ee gobolka soolna waxaa la gaarsiiyey dharkii ciidda ciidul adxa taasoo si weyn ay ugu farxeen caruurta agoontaahi guud ahaan culimada ayaa ugu baaqay bulshada in ay kafaalo qaado nolosha agoonta warbixintan waxaa mar kale inoo haya cabdikariin olol agoontan ayaa waxay ku nool yihiin magaalada adhi cadeeye ee gobolka sool kuwaas oo caruur aada u yaryar oo waalidkoodu dhintay caruurtan ayaa sannad kasta waxaa la gaadhsiiyaa dharka ciidda kuwaasoo ay wejiyadooda maanta ka muuqatay farxad ballaadhan iyagoona si weyn u dareemaya in lasoo caawiyey ayna la mid noqdaan caruurta waalidkoodu dharka u iibinayo caruurtan ayaa waxay yihiin kuwo aada u yaryar oo markaad aragto aada si weyn oga naxayso aadna dareemayso duruufta iyo waxla'aanta ay sida weyn baahida ugu qabaan caawi in bulshadu ay gacanta u fidiso ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda al-ixsaan ee agoomaha ee gobolka sool sheekh saciid axmed cadar isagoona bulshada ugu baaqay in la kafaalo qaato caruurta agoonta oo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay khadar cali jaamac oo isaguna si weyn caruurtaasi uga farxiyey isagoo siiyey lacago macalin maxamed cabdiqaadir cabdiraxmaan ayaa isaguna bulshada ugu baaqay in lasoo caawiya agoomaha dadkuna ay si weyn ugu baraarugaan in agoontu ay iyaga sugayso loona baahan yahay in la taageero taagannahay waxaynu joognaa magaalada adhi cadeeye ee ka tirsan magaalada gobolka sool waxaa farxad weyn noo ah maanta haddaanu nahay jamciyatul ixsaan liricaayati wa tacliim al-aytaam xarunta
barida iyo tababarka iyo barbaarinta agoonta magaalada Laascaanood ee Al-Ihsaan waxa farxadno ah maanta inaannu Laascaadeeyay ka fulinay barnaamij ciid oo aanu ku ciidsiineynaa ardayda agoonta ee magaalada Arcadeeyay ku nool waxa halkaa arkaysaan hablaha iyo wiilasha een oo dhamaantood alxamdulillah rabbil caalamiin maanta sita dharkii ciida ay xiran lahaayeen maalinta ciida insha Allah ta'ala agoontaas ay ku farxi lahaayeen aan jamciyadda Al-Ihsaan waxa ay ka tirsan tahay jamciyadda loo yaqaan jamciyadda Ummu Salama Al-Khayriya oo inta badan caan ku ah khayrka oo ka dhisan magaalada London aan agoontan maryahan aanu u gelinay iyo khayrkan iyo waxyaabaha aan maanta naga soo gaarinay waxaan soo gaarsiisay Haaji Isir Geelle Hussein aan agoonta aanu haynaana waa inta magaalada Arcadeeyay laakiin ardayda aanu gacanta ku haynaa inta tacliinta hadder loo wada marka la isu geeyo waa 27 arday inta noo qorna waa 223 arday oo malafkoodii sawiradoodii iyo nidaamkoodu u diyaarsan yahay een qaybta kale Laascaanood ay ka furan tahay een dhamaana waxyaabaha khayraadka ah ee agoonta soo gaadha waxay ka timaadaa afraad kamid dadka muslimiinta ee qurba joogta oo u dhashay gobolka Sool oo waxa weeye kamid yahay Maxamed Carab oo Ingiriiska jooga iyo waxa weeyaan Saara Qabaruug oo wadanka waxa weeyaan Norway iyana naga soo taageerta iyo gabdhaha Ummu Salama Al-Khayriya ku midoobay meel kasta ay joogan iyo waxa weeyaan een hablaha walaalaha ay wadanka Kuwait tacliinta iyo waxbarashada horena waxaan u dirnay baaq halka agoon maalintii $1 baa ku filan tacliintiisa iyo cunadiisa iyo hayntiisa iyo nadaafadiisa ilmaha agoonka $30 baa wuxuu ku filan yahay bisha oo dhan haday noqoto cuntadiisa iyo tacliintiisa iyo hayntiisa iyo waliba gaadiidka gaarsiinaya meesha wax lagu baranayo oo tabarteedu ayna weynayn dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxaan u soo jeedinayaa in la gargaaro hay'adda tan iyo caruurta tan ay taamta ah ee duruufahoodu ay iska adag yihiin aabayaashoodna Ilaahay ka qaaday wax ay ku tiirsan yihiin aan Ilaahay ahayn iyo muslimiinta mooyaane ayna jirin waa waxaan u jeedinayaa dadka wax haysta ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen dadku hadda waxay un loo iltaagaa dadka dibadda laakiin dadka ganacsatada ee dalka jooga ayaa adeebka leeyahay ka hanti badan dhinac walba uga horumarsan marka dadka ganacsatada ah ummaddu markay is saacidaa Ilaahay ina saacidaa waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay dartii inaad u taabanaysaan agoomaha iyo waxyaalaha khayriga ah oo dhan hay-adda tan isu taagtayna aad garab siisaan dal walba ama tuulo walba ama gobol kasta dibadda kulaan ka carabta aan ka yimi dadka gargaara waa dadka meeshaa degan waa agoomaha gargaara waxyaala masaashidda dhista mucaamadaha sameeya waxa khayriga ah oo dhan iyaga ayaa dadku bulshadu samaysata waayo waxay og yihiin in Ilaahay ugu naxariisanayo oo loogu risaaqayo raxmadana loogu siinayo markay iyagu isgargaaraan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynihiinna reer Arcadeeye ee halka kan maanta ka soo qayb gala xafladan farxadda sallallahu calayhi wasallam alxamdulilah waxaan mahadcelinayaa waqti ku dhacaya ilaaha laga saaray abaartii ee raxmadkiisa loogu deeqay ilaaha sanu shukri qayb marka horeysa waxaan kaloo mahadcelinayaa hay-adda saacadda sidii masaakiinta iyo agoonta iyaga leh waxaan u wadiyayaa inuu iyaga leh ilaahay saacido dunida war aakhira aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa hay-adda tan dibadda hay-adda tan aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa waan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo aad ugu faraxsan nahay nin wanaagsan oo mas-uul ah oo dadka ah ku xilay diinta islaamka fuqarada iyo masaakiinta ilaahay uu saaxiib la kulmiyey oo leh khadar cayil shaaba isaga saaxiibadeena waxaan ku rajo weynahay inay gacan weysiin doono insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abdikariin nolol somaliya channel
magaalada Lascaanood. intaas ayaan guud ahaan daawadayaal ku soo koobayaa warkii Soomaali Journal oo aan idin la socodsiinayaa anigoo ah Maryan Maxamuud Barre aniga iyo asxaabtii kale ee warkayga la qayb qaatay dhamaantay oo isku duuban waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.